kol iba. Kol iba so. Alay disi magan alam mga rasul suban halaga fi. Wa maamu Soomaaliyeed oo dhaban baahiyeeda ay baahisay warbaahinta City taasi oo ahayd in aysan haysanin meel ay kaga gabaado qoraxda iyo dhaxanta dhacaysa walaal Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka ayaa durbadiiba oga soo jawaabay waxaana loo dhisay guri ka kooban qol iyo bersi. Hooyadan oo ku sugan kaam lagu magacaabo Tobakal oo ku yaalla gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u mahadcelisay walaalkan Soomaaliyeed oo baahiyeeda ka soo jawaabay wayna u duceysay ku sugan Ilaahay ila fiis Ilaahay kama reebo fogiisa Allah ka dhigo waa duceysan yahay magan Allah magan Rasuul subhanahu wa ta'ala gursi أصحابتي سأبقى دعوة طعام وسون إلهي إلى الله وآي ميز ميز فعيسنا الله كما رأيب فوقيس الله كدو انتس كرجوين عاف ما تخير الله نوضى السيو انتين نقرقارتنا الدنيا آخر الله أو قرقارو مغان الله الله آخر دو شوشك الله كخالد نيد الله وفره يبرس وبعويني الله يدسي قار كم إذا أهل لذا ما مضى أيا إيجانا دنكو دا وقام هات عليه ولال كان كسو جبابي باهياها ما مضى لا وقلو بعويني أقول إيداشكي سنة الله يدسي ولال كان نسو قرن القار الله سيو الله كقبتو أما هسيهين بقل كيو ببقل walaalaha noo keenay muslimiinta oo saakad soo dul istaagayna maga Allah iyo maga Rasuul ay leeyihiin qaar Allah siiyo ama sayhiin boqolkiiba boqol owlaadiisna baara Allah ugu dhigo shaqadana Allah u siyaadiyo alxamdulillaah rabbil aalamiin shukr adag Allah ka qabto ama sayhiin Allah iyo maga Rasuul ajir xasanad Allah siiyo waa ka qabnaa qolama qol idaash qol idaash kiisa inoo la dhisi أجر يا حسنات الله سيا ما أمه علينا مرات كسن الله سلمي وأمي الله أكبر أمي ما محبيب عدو حسن وأه قدومي كام كتبك لدى مدى جوهر أيا أمه علي سي ولال كان صومالي يدى كسو جبابي باهيها ما مدى وحنا يشيكتين مركي هورد دروفو أدقى كجرتي حسي يشي هذا وحي كدن بيا انت دي من عيقيب كقادن دونان رميسر كيدا تدك اسكن حولي انا وسؤول لسو دقنا ويلايدا اه oo wad iska dayacneeday oo cag lahayn oo indha lahayn oo wiil lahayn oo xoog lahayn oo wax iska dayacneeday maxay aheeto amba dad amba dhido amba dhadi amba roob u dayacneeday qoladii ka qaado u dhistay qolkan qolkan gurigan u dhistay waa uga mahadcelinaha sidaasi oo kale gudoomiyaha ayaa waxa ay fariin u dirtay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganacsatada iyo kuwa kale ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadiisa waxaana ay ugu baaqday in ay ka qayb qaataan sidii dadka tabaaleysan oo sidan oo kale ay u caabin lahaayeen waxaan sii codsaynaa weliba waxa sidan oo kale tooda oo liita muslimnimo iyo islaamnimo inaan isu garab qabanno islaamnimada ku jirta inaan isu garab qabanno waana mahadsan yihiin waa mahadsan yihiin waa mahadsan yihiin agaasimaha guud ee warbaahinta City محمد ياسين مهدي محمد غالفا او اوكور غلي شيكدا مامدان ايا دنكيسا اوغا مهد عليي ولال كان سوماليات او كسو جباباي باهيها اي قبتي مامدان وحانا دمان بلشدا سوماليات ميل كستو اي جوغان اي كا قيب قاتان سيدي اي او عابل لهايين ددك تباليسان الى ايا مهد اسكالة وحامانت نوسو قبا قبوبي قري لوليسا اي ماما فاي عبدالله عبدي وكويا لي كام كبركع جوهر walaal muslim ah oo ku nool dalka ayaa soo sadaqaystay oo ugu talagalay Maamfaay Cabdulle
in ay ka baxdo booshkii ay ku jirtay oo kureelka iyo biyaha roobka markuu yimaado ay dhex jiifi jirtay. Walaalkii muslimka ahaa ayaa ka damqaday fiidiyo aan ku baahiyey ama aan ku baahinay baraha bulshada. Ilaahay mahadiisa waaye, alxamdulilaah. Maanta ayuu inoo soo gabagaboobay dhismihiisii. Sidaad arkaysaan, waa qol iyo daash oo isku gembisan. Waxaan leeyahay walaalka muslimka ah ee soo sadaqaystay, ee ugu sadaqaystay ama ka naxay Mamafaay Cabdulle, asagana ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ka siiyo. Meesha uu ka soo bixiyeen waxaan leeyahay Badr qaaqaba Ilaahay xaggeliyo. Cadowgiisana Ilaahay ka qabta ayaan leenahay. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan, cid walba oo Ilaahay wax u dhiibay ha ka faa'iidaystaan. Khayrka maalin maanta ahayn ayuu ku samata bixi doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Meel walbaad joogtid ka faa'iidayso khayrka, sadaqadu yaraan ma gasho. Walaalkaa oo baahan haddii aad taakulayso, insha allah maalin aan maanta ahayn ayaad ku liibaanaysaa qof caafimaad xanuunsan haddii aad daaweyso, sidoo kale oo aanan haysanin daawada, qof murugsan haddii aad ka farxiso farxaddaas, maalin ayaad adna heli doontaa ay kaa farxin doontaa. Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.